degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lagu dahfuray mashruuc degmadaasi loogu dhisayo golo deegaan kaasoo qayb ka ah hanaanka qaran ee dhismaha golayaasha deegaanka waxana soo abaabushay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug oo taageero ka helaysa hay'adda CBD iyo santuuqa magaciisa loo soo gaabiyo SSF wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug maxamed xayir nuur ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca ana wasiirku bulshada reer hoobyo uu ku booriyey in ay la shaqeeyaan dowladda si loo helo golo deegaan oo shaqadiisa si wanaagsan u guta golo deegaan muxuu yahay waayo qofku markuu wax yaqaano ayuu doortaa wuxuu rabo waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan inaysan aqoon golo deegaan wax la yiraahdo inuu ka jiri jirin haddana ay ugu horeyso barnaamijkan marka maanta waxaan u daafuraynaa Hoobyo inay barato muxuu yahay golo deegaan dad adinku aad doorateen oo adinku aad taqaanaan ayaa dooranaysan qof deegaankii yaqaana oo ku dhashay oo yaqaana idin maamulaya hadhow hadduu idin maamulayo adiga xil ka qaadaya wasaarad kama qaadayso cid kale maamulayso adinka uma imaanayo kasii beelada xilkan kala noqon barnaamijka horta loo daleeyahay oo aan u socono waa barnaamijkaas waxaa loo tababaray qalabka cunsuraha u qaadi lahayn magaaladan say ku horumarrado dhan baa wuxuu ku xiran yahay asaga waa inaan ka shaqeynaa marka dhammaantoyo aad nagala shaqeysaan hadina aad ka shaqeyn cidna ma gaari karto horta marka aad ishow adinka Hoobyo ku xiranta Hoobyo hadii horumarka rabto wuu soconayaa haddii aysan rabinna ma soconayo waxaa iyaguna daafurka mashruucan ku sugnaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug Cabdi Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hoobyo Cabdullaahi Fahad oo iyaguna halkaasi hadallo ku saabsan mashruucan ka soo jeediyay waa daahfur aasaas u noqonaya sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ama loogu diyaar garayn lahaa dadku inay fahmaan macnaha waxa uu yahay golo deegaan loogeynba maamulka galmudug markii la yagleelay ama la dhisayay Hoobyo siday ahayd iyo maanta sida ay tahay maantay waxay tahay magaalo horumartay haddii ahaan lahayd dhinaca maamulka haddii ahaan lahayd dhinaca wadooyinka haddii ahaan lahayd dhinaca waxbarashada haddii ahaan lahayd dhinaca caafimaadka runtii si dhameystiran bay uga shaqeynayaan maanta Hoobyo waad u jeedaan waxaa noo dhiman kaliya in Hoobyo loo dhiso baarlamaan baarlamaan iyo golo guurti uu sameysan yahay laakiin in baarlamaan loo dhiso degmooyinka hormaray oo aragteen waxay ku hormareen baarlamaan Hoobyo waxaan rabnaa baarlamaanka soo socda la dhisi doono inaa sida dowladaha magaalooyinka hormaray oo wax badan soo shaqeynayay sida yihiin ka sii fiicnaataan intaas kadib ayaa mas'uuliyiinta waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta maamulka degmada Hoobyo oo dhawaan la dhisay iyo sidoo kale isbitaalka guud ee degmada Hoobyo oo isagana sidaas oo kale dayactir iyo ballaarinba lagu sameeyay waxaana dhismayaashaasi lagu maalgeliyay mashruuca wadajir degmada Hoobyo ayaa labadii sano ee ugu dambeeyay waxaa laga hirgeliyay mashaariic horumarineed oo ay iska kaashadeen bulshada iyo maamulkuba waxaana mashaariicdaasi laga xusi karaa garoonka diyaaradaha ee degmada Hoobyo iyo dhismaha xarunta degmada Cabdixasan Awowe warbaahinta qaranka Soomaaliyeed cadaado